Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligeenba meel kastoo aad nagala socotaan halkani waa Grad TV qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah dawladda Mareykanka oo walaac ka muujisay magacaabista Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur oo horay u soo noqday hoggaamiye ku xigeenkii ururka Al-Shabaab haddana laga dhigay wasiir ka tirsan dawladda Soomaaliya Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday xilliga baarlamaanku codka kalsoonida u qaadi doonaan xukuumadda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilli ay xildhibaanada golaha shacabku ku kala qaybsan yihiin qadiyadaasi dawladda Itoobiya oo hub iyo ciidan siinaysa qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya si ay uga horkeento dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo kulan degdeg ah ku yeelanaya magaalada Garoowe si ay kaga arrinsadaan ciidanka Soomaaliland ee ku soo ruqansaday deegaanada maamulkaasi Puntland Madaxweyne Axmed Madobe oo ka carooday talaabo uu qaaday ku xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan iyo Jubaland oo noqotay maamul goboleedkii ugu horeeyay ee taageeray golaha wasiirada ee xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaah awood lihi sidaasi naga ogolaadee diyaar garowba saaxiibayaal. Isku soo laabashada boon markala daawadayaal halkani waa Grad TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aynu ku bilownay saaxiibayaal dawladda Mareykanka ayaa niyad jab ka muujisay in hoggaamiye ku xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur loo magacaabo wasiir ka tirsan dawladda federaalka ee Soomaaliya ila diblomaasiyadeed oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta in tallaabadan ay caqabad ku noqon doonto taageerada caalamiga ah ee la siiyo dawladda dhexe ee Soomaaliya xukuumadda Washington ayaa sida ilahani dhanka diblomaasiyadu ay sheegayaan waxay ka walaacsan tahay saameynta xun ee arrinkani uu ku yeelan karo taageerada Kongareeska Mareykanka Xeerka la yiraahdo Leaky Law ee soo baxay sanadkii 1997 ayaa mamnuucaya in Mareykanka uu taageero dowlad kasta oo cilaaqaad toos ah iyo mid dadbanba la leh ee kooxaha argagixisada ah iyo kooxaha gudubka xuquuqda aadanaha. Sharcigani ayaa waxa uu horseedi karaa shaki ah in maamulka cusub ee la wareegay talada Soomaaliya isla markaana uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waayi karo taageerada maaliyadeed iyo mid dhaqaale ee uu ka helo dawladda Mareykanka. Ilahani diblomaasiyadeed ee ka tirsan Mareykanku waxay sheegeen in mas-uuliyiinta Washington ay hadda ku mashquulsan yihiin sidii ay wada xaajoodyo uga yeelan lahaayeen go'aanka ay ka qaadanayaan tallaabada ay qaaday dawladda dhexe ee Soomaaliya. Isla markaana golaha wasiirada loogu soo daray Sheikh Muqtar Robo Cali Abu Mansur oo soo noqday hoggaamiye ku xigeenkii ururka Al-Shabaab laakiin se isku soo dhiibay dawladda dhexe ee Soomaaliya Mareykanku waxa uu qayb weyn ka qaatay taageerada la dagaalanka argagixisada ee geeska Afrika isaga oo ka taageeray dawladda Soomaaliya tababarka iyo qalabaynta ciidamada gaarka ah ee danab kuwaasi oo furimaha dagaalka ku cinqaaba kooxda Al-Shabaab isla markaana la hawlgala ciidamada dawladda Mareykanka ma dhici doonto in dawladda Soomaaliya ay taageero dhaqaale iyo mid military ka hesho Mareykanka sababtoo ah taasi waxa ay jabinaysaa sharciga federaalka Mareykanka ayay raaciyeen ilahani dhanka diblomaasiyadda ay soo xigatay warbaahinta Haddii ay tani dhacdo dabcan waa tallaabo si weyn u weeqi doonto ololaha la doonayo in Maleeshiyada Al-Shabaab looga sifeeyo goobaha ay ka maamulaan dalka xilli ay haatan bilaabeen inay isku sii fidiyaan dalalka la dariska ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii kooxdani argagixisada ahi ay weerar ku qaadeen
magaalada Ato ee xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya isla markaana ay deriska ka yihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool taasi oo keentay cabsi weyn oo dhanka amniga ah walow xaaladda isla waqtigiiba la xakameeyay sida laga soo xigtay la wareediyadani dowladda Mareykanka ayaana sidoo kale raalli ka ahayn xubno kale oo ka mid noqday golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwaasi oo aysan u arkin inay ka shaqeynayaan danaheeda marka laga soo tago walaaca dowladda Mareykanku ay xilligan ka qabto magacaabista Sheekh Muqtar Rubo Cali Abu Mansuur waxaa tani ay ku soo beegmaysaa iyada oo si weyn loogu kala qaybsamay xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka gadaal muddo ku dhow 4 cisho laga sugayay inuu soo dhiso xukuumaddiisa waxaana si lama filaan ah uga soo mid noqday golaha wasiirada ama looga dhaxarkay Sheekh Muqtar Rubo Cali Abu Mansuur kaasi uu xabsi guri ugu jiray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ugu horeysay la arkana ay noqotay isagoo ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda dhinacyo badan ayaa aaminsan in Sheekh Muqtar Rubo Cali Abu Mansuur uu sana wali ka tanaasulin fikradihiisa argagixisanimada isla markaana uu yahay nin dambiye xooggan horay u soo galay halka dad kale oo fara badanina ay qabaan in Sheekh Muqtar Rubo hadda aysan jirin wax lagu dhaliilo ama loogu hor istaago xilka loo magacaabay waxaana sidoo kale ay sheegayaan dhinacyadaasi in Rubo uu hadda kaalin lixaad leh ka qaadan karo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab Sheekh Muqtar Rubo Cali Abu Mansuur horay ayuu u sheegay inuu iskaga baxay ururka Al-Shabaab isla markaana uu la galay dagaal xooggan waxaana kale uu hoos ka xariiqay in uusan marnaba raalli ka ahayn daadinta dhiigga shacabiga Soomaaliyeed taasi oo ku tilmaamay waxa aad uga durugsan diinta Islaamka iyo Muslimnimada balse markii uu isku soo dhiibay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo durbadiiba waxa uu bilaabay inuu ka qayb galo arrimaha siyaasadda isagoo doonaya inuu u tartamo madaxtinimada Koonfur Galbeed balse waxaa laga soo qabtay magaalada Baydhabo iyadoo loo adeegsaday ciidanka dowladda Itoobiya ee ku sugnaa halkaasi si kursiga looga riixo loona geeyo lafta gareen oo markaasi ay wadatay fila Soomaaliya dad badan ayaana u arkayay in xabsi guriga Sheekh Muqtar Rubo Cali Abu Mansuur uu ahaa mid sharci darro ah muddo 3 sano iyo dheeraad ah oo uu u jeebaysnaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa hagaag saaxiibayaal Grand TV ayaa nagala socotaan gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday goorta codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada ee cusub dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qoraal ka soo baxay gudoonka baarlamaanka ayaa lagu wargeliyay xildhibaanada in maalinta berri ee Axadda ah uu jiro kulan weynaha golaha shacabka oo ka dhacaya xarunta Fila Hargeysa ee magaalada Muqdisho xildhibaanada ayaa laga codsaday inay soo xaadiraan kulankani oo muhiim ah waxaana ajendaha uu yahay ansixinta golaha wasiirada ee magacaaban dhowaan uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa golaha shacabka Soomaaliya hortagi doona ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo marka hore xildhibaanada Soomaaliya weydiisan doona inay meel mariyaan xukuumadda uu soo dhisay si ay u gudato waajibaadka qaran ee loo igmaday golaha wasiirada ee magacaaban ayaa maalintii u dambeysay golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay ayaa maalmihii u dambeeyay waday kulamo xudxudasha way xildhibaanada uga codsanayaan inay meel mariyaan xukuumadda cusub taasi oo durba la kulantay dhaleecayn ka imaanaysa dhinacyo kala duwan oo saluugay magacaabista golaha wasiirada wararka ayaa sheegaya inay u badan tahay in la ansixin doono xukuumadda maadaama inta badan xildhibaanadu ay taageero u muujiyeen magacaabista golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya kadib markii ay la kulmeen xubnaha wasiirada ah ee matala laakiinse waxaa jirta in qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay saluugeen qaabka loo soo dhisay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ee na kuwaasi oo la rajaynayo in ay ka codeeyaan
kalsoonisiinta golaha wasiirada ee cusub. Xildhibaano ka soo kala jeeda Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa durbadiiba shaaca ka qaaday inaysan la dhacsanayn qaabka loo soo dhisay golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare. Warqad ay soo saareen xildhibaanada beesha Mareexan ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn xukuumadda cusub ee la soo dhisay maadaama ay sheegeen in beeshooda looga eexday dhismaha wasiirada. Sidoo kale xildhibaano badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed isla markaana ay isku xiran yihiin madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare ayaa iyaguna walaaca ka muujiyey qaabka loo dhisay xukuumadda, kuwaasi oo iyagu si gaara uga walaacsan wadaadka la yiraahdo Sheekh Mukhtar Rogo Cali Abu Mansuur oo ay isku kacsan yihiin Laftagareen iyo ninka kale ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Jaamac. Xukuumadda la soo dhisay ayaa waxaa ka soo muuqday Sheekh Mukhtar Rogo Cali Abu Mansuur oo ku dhowaad 3 sano iyo bar u xirnaa dowladdii hore, taasi oo dad badani la yaab ku noqotay, waxaana sidoo kale ka dhalatay hadalhayn xooggan oo ku aadan magacaabista Rogo oo loo dhiibay xilka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Si kastaba, haddii xukuumadda Xamse ay hesho codka kalsoonida, waxaa horyaalla caqabado fara badan oo ugu horreeyo wax ka qabashada amniga iyo abaaraha dalka. waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Grand TV ayaa daawanaysaan. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa xilligani abaabulaysa qorshe ay hub iyo ciidamo ku soo gelinayso qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya si ay iskaga horkeento iyaga iyo dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Addis Ababa oo xilligani aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka shaqaynaysa colaad xooggan oo ay ka dhex abuurto madaxda maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya ayaana magaalada Addis Ababa mid ugu yeeraysa madaxda maamul goboleedyada si ay uga dhaadhiciso qorshaheeda, waxaana uu yahay ujeedkeedu in ay hub iyo ciidanba siiso qaar ka mid a maamul goboleedyada si ay dagaal ugula galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ugana hor yimaadaan ajandayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa ahaa hogaamiyihii maamul goboleed ee ugu horreeyay ee taga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta waddankaasi oo uu kala hadlay arrimo quseeya cilaaqaada gaar ah oo Puntland ay la samaysanayso Itoobiya kadib isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya oo Siciid Denina uu ka carooday kadib markii uu ku guuldareystay in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha. iyadoo markii hore Itoobiya ay ka shaqaynaysay inay xukunka dib ugu soo celiso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aysan la dhacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa haddana waxay ka sii carootay tallaabo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ka degay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. isla markaana madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fataax Al Siisi uu sheegay in labada dowladood ay isku afgarteen in la ilaaliyo mabaadiida caalamiga ah iyo qaynuunka la xidhiidha dhinaca webiyada, halkaasi oo ay Soomaaliya dhexda u gashay xiisadda webiga Niilka ee ka dhexaysa Itoobiya iyo Masar. madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagare ayaa diyaarad looga qaaday magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi Koonfur Galbeed iyadoo laga dejiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya. socdaalka ayaana loogeyn ujeedadiisa rasmiga ah iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo sababta diyaarad militari ay dowladda Addis Ababa ugu soo dirtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagare. ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaana casuumaad u soo diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagare oo xilligani aysan isku fiicnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. dowladda Itoobiya ayaana kala hadlaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed sidii loogu wareejin lahaa Laftagare hub iyo ciidamo ay leedahay dowladda Itoobiya si uu ugula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah la geynayo magaalada Baydhabo
kuwaasi oo sugi doona amniga madaxweynaha iyo madaxda kale haddii uu dhaco isku day ay dowladda Soomaaliya ku faragelinayso arrimaha maamulka Koonfur Galbeed. Itoobiya ayaana la dhacsaneen hab maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay aada uga caraysan tahay taageerada xukuumadda Muqdisho ay siinayso Qaahiro oo ay isku hayaan qadiyadda webiga Niilka. Sidoo kale Itoobiya ayaa wax laga xumaado ku sheegtay in Roob uu Abu Mansuur oo liiska dadka ay raadinayso ee argagixisada ah ugu jira in xilligani laga dhigo wasiir ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isbedello dhanka militariga ah ayaa la dareemayaa iyadoo ay Itoobiya doonayso inay ku yeelato maamul goboleedyada Soomaaliya, iyadoo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland xilligani ka qudaraynaysa inay ka hor keento dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin damaca Itoobiya iyo isballaarinta ay waddo xilli Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli tegin magaalada Addis Ababa si la mid ah dalalka kale ee dariska Soomaaliya uu dhammaantood safar ku kala bixiyey, waxaana muuqatay xurguf hoose oo ka dhaxaysa labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa saaxiib dhowla ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu aad kaga niyad jabay markii looga guuleystay xafiiska maadaama uu dareemay inuu burburay isbahaysigiisi dhanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa u jinjeertay dhanka Itoobiya xiisadda webiga Niilka ee ka dhaxaysa waddamada Masar iyo Itoobiya intii uu joogay madaxweyne Farmaajo, hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud beddelkeeda waxa uu u wareegay dhanka masaarida, arrinkaasi oo Itoobiyana ay si weyn uga carootay. Itoobiya ayaa doonaysa in ay koronto ka dhaliso biyo xireenka ay ka samaynayso webiga Niilka, arrinkaasi oo ay dhawaaf weyn ka qaaday dowladda Qaahira oo iyaduna biyaha ugu badan ee shacabkeedu ay cabbaan ka hesha webiga Niilka. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa shir degdega ku yeeshay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland si looga arrinsado xaaladda amni ee maamulkaasi, si gaar ah midda ka soo korodhay deegaanada ay xuduudka ka leeyihiin Puntland iyo Soomaaliland. Shirka golaha wasiirada oo Khamiistii baaqday ayaa maantay oo Sabtiya ka qabsoomay magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shirka golaha wasiirada ee Puntland ayaa si weyn looga hadlay xaaladda amniga ee xilligani ka jirta Puntland, gaar ahaan xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Boocame oo ay la wareegeen ciidanka Soomaaliland. Maalin ka hor wafdi ballaaran oo ka socday Soomaaliland oo ay gelbinayeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo fara badan ayaa socdaal ku maray degmada Boocame iyo deegaano kale oo Puntland ay sheeganayso, halkaasi oo dadka deegaanku ay ku soo dhaweeyeen, waxaana arrinkaasi si weyn uga carooday xukuumadda Puntland ee fadhigeedu yahay magaalada Garoowe. Golaha xukuumadda Puntland ayaa cambaareeyay tallaabada Soomaaliland, isla markaana ku eedeeyay inay hurinayso colaad beereedyo ka dhaca inta u dhaxaysa degmada Boocame iyo deegaanka Birta Dheer ee gobolka Nugal. Militariga Soomaaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaq iyo xooggan iyagoo u ruqaansanayay dhanka Puntland iyo deegaanada la isku haysto oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalkoodu uu ahaa mid degan. Arrintani ayaa sidoo kale cabsi xooggan ku abuurtay dadka deegaanka oo ka shaki qaba in halkaasi ay ku dagaalamaan ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland, maadaama Soomaaliland hadda ay halkaasi ku daadguraysay ciidamo xooggan. Ilaa iyo hadda lama oga ujeedka dhabta ah ee ka dambeeya in waqtigani Soomaaliland ay ciidankeeda militariga u riixdo dhanka xuduudda Puntland, halkaasi oo dhowr jeer oo hore dagaalo qaraar ay ku dhex mareen ciidanka labada dhinac, khasaare kala duwanna uu soo kala gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamay inuu ka xumaaday tallaabo uu qaaday ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan kadib markii warqad uu soo saaray uu ku sheegay in aysan ku qanacsanayn habka loo soo xulay golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Bare. Warqadda Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo ahayd mid uusan waxba ku ogeyn madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, isla markaana uu shaqsiyadiisa gaarka ah uga hadlayay
محمود سيدادنا ايا لا شيغاي اني كا عرايسيساي احمد مدوبي ان كدي ماركي مدحوينه كو خيغان كا جوبلان محمود سيدادنا و شاعيي انو سن كو قناعسنين قاب كا حكومه عصوب لو سو مغاعباي ايا هدانا جوبلان اي ماركلي كا جوابتي ارينكاسي ايدو تاغيره او موجيساي غولها وسيرده dhinaca kalena madaxweyne ku xigeenka labaad ee maamulka Jubaland Cabdulqaadir Haaji Maxamed Lugo Dheere ayaa dhankiisa soo bandhigay in ka Jubaland ahaan ay taageersan yihiin xukuumadda uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si ballaaran ay u soo dhaweynayaan taasi ayaa muujinaysa in khilaafka Axmed Madobe iyo Maxamuud Siidaadan uu mar kale bannaanka u soo baxay maadaama Lugo Dheere la sheegay in Axmed Madobe uu ku amray inuu soo saaro warqadaasi oo ku cadeynayo in Jubaland ay taageersan tahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaas ee tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.